هدي أد أكتهاي وجيجاجا نوع ويهاي ويكو فضانيسا كريمكا أد ربتيد أما وكريمكا أذيغا وجيجاجا أنفعايو. بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليا الكسر دوادا كوين هج صومون إذي سلامي من البوادون ذكا جوكتيني حلو والبويدين تهاي وحان إذي رجيني قيري عافمات دمانتينا سود وذا كسود وذا قلبي فرن آذي آذا ومات سنتين ومات سنتين نايدين دون مرنا وكم دالي كم عاجزين من لا يشكر الناس لا يشكر الله الحمد لله الله سبحانه وتعالى يا مهدي سكالو يوغل هذي نايدين صدوه فيديو كليتو عسباني وعافمات قبي ذيك نحارجين انا عافمات قبتين انت حنوصلنا الى هاي عافمات تام هسية اللهم آمين وجيغا ولو باهايا مروالبو ان كريم مرستيت وجيغاغا مروال بقات قويدد هدي وجيغاغا سليد ليهاي هدو وجيغاغا قلالان يهاي يهدو وجيغاغا سكجيرو يهدو وجيغاغا عادي يهاي يهدو وجيغاغا با سنسيتيف يهاي سيدو كلا هدي وجيغاغا نوع ويهاي ات اكتهاي وحاكو فضانيسو كريم كي مركاسيتي ادوران لهيد اما با امرسان لهيد بلسي هدادن اوغين حوغا وحالقيابا ان ات كوبريرتيد wixii aad dooran lahayd ama wixii markaas wajigaaga anfici karo mararka qaar waxaa jiro wax wajigaaga u qalmo balse waxyaabo ku jiro adiga aad ku tahay xasaasiyo ama ba allergy marka mar walba waa in aan wajigaaga baroob inta aad wajiga dhan marinin waa in aad dhigto hoosteed ama ba gacanta meesha saacadda looga xiro inaad كبروبيسيد سيدا لو بروبينا داربتين فيديو يال بدنك سو سميه ماركي آن ماسكيه دا شيغايو سيدا ميشيه لا هلو بروبي وغورين ان ابايا كومنتيغا محارجين ايا ان انا كاگ سو جواهو وقت مناسب هدي ان كسو دا هين كرالي نقو ايا كوليه هاي وغورين ابايا سو اشيدو حيات كريميا دا فيعان ان marka hore aniga inta ugu badan kareem isticmaali ama kareem aniga aan sameeyay ama saliido dabiici ah ayaa isticmaala kareemka kaliya inta ugu badan gurigeena laga isticmaalo waxa waaye ama mararka qaar hadii aan isdhaho banaanka saliid uma marsan kirtid aan marsado waa niveeha gasac buluug ku jira sidoo kale sawirkiisa halkaana soo saara iyo mararka qaarne baby lotion ayaa isticmaalnaa kareemka oo babyga runtii kareemyada maadaama maadooyin badan lagu raajinayo lagu daro inta ugu badan yacni ma fiicno inaad isticmaashid laakiin mararka qaar runtii niveeha kareemka midka gisaca aad iyo aad ayuu u fiican yahay khaasatan dadka wajiga qalalan aad ugu fiican yahay sababtoo ah niveeha kareemka gisaca buluuga ku jiro aadi aad u adag yahay marka markii aad wajigaaga marisid dadka wajiga qalalan xoogaa uu anfacaya balse dadka wajiga saliid qabaan waxa laga yaabaa inuu nabar ku siyaadiyo wax saliid haddii saliid ku sii badanaa ku dirtid waxa laga yaabaa inuu dhibaato ku keeno kareemka kaleeto xigo oo aan isleeyahay wuu fiican yahay waana soo baaray inta aan waxaan soo gudbinin dad badan oo ayaan kasoo baaray oo markaasiti kareemyada isticmaalaan ama wajiyada dhan takhasus u leh kadib waxaan soo ogaaday kareemka horta wajiyada dhan anfacayo waa kareemka la dhahayo Niva Soft Niva Soft hadda helaysid nooc aadaba mid adigu ku anfacayo oo allergy ku ahayn Niva Softiga oo caadiga ah waxaa ku jiro saliida jojoba iyo waxaa ku jirto in vitamin E in aadi u fiican tahay marka mid vitamin C na waa arkay laakiin ma ogi ilaan kan ugu badan hada dadka sheegayaan waa kan caadiga inta ugu badan wuxuu anfacaa qof walba wajigiisa laakiin haddii wajigaaga qalalan yahay waa inaad wax yar saliid ku darsataa sida qalal zaid ah wajigaaga maadaama Niva Soft tiga waa aad u qafiif u yahay kareemka kale ee xigo aan isleeyahay wuu fiican yahay oo dadka badanaana ay hadalhayaan waxaa waaye girsiliinka gisaca gaduudan inta ugu badan dadkana aadi u jecel yihiin laakiin adiga inuu ku munaasabayo ma ogi mid kale inaan ku raaciyo ay tahayna waxaa baayo in adiga kareemyada aad isleedahay kareemyadana u baahan tahay inaad isticmaashid ama inaad baroweysid ama kuwee fiican aad isleedahay oo maskaxdaada ku jiro magacyadooda ii soo qor kadibna waa ku baaraya
sida ay u fiican yihiin iyo waxtarkooda iyo dhibaatooyinkooda insha Allah. Sidoo kale hadii aad kareem oo wajigaaga xoga lightening oo ku sameeyo rabtid, garsiliinka aad u fiican yahay. Sidoo kale kareemka la dhahayo Fair and Lovely gane asigana aad u fiican yahay sida ay sheegaan, inkastoo aniga aan isticmaalin. Aniga waxa kaliya isticmaal waxa waaye kareemka qoraxda iyo kareemkaasi idin sheegay gisaca garsiliinka, iyo waxaan isticmaalaa mararka qaar baby lotion kareemka babyga noocu rabo ha ahaado ayaan isticmaalaa. Sidoo kaleeto wejigaaga hadduu marba fiman leeyahay noocu rabo ha ahaado, waxaan kula talin lahaa in aad haysatid mar walbo aloe vera gel iyo saliida garsiliinka saliideeda biyaheeda inaa haysatid, markaas ayada kareem ayaa ka sameysan kartaa oo labadooda ayaa isku qaseysaa, kadibna waa marsaneysaa. Kareem dhan uma baahnid, kareemka bedelkiis ayuu ku naqanayaa ayada oo garsiliin ku darin xitaane waa marsan kartaa. Aloe verada fimanka way u fiican tahay, sidoo kalena waa moisturizing, waa sida kareemka oo kale. Aloe vera gel hadaa marsadid waa sida adigu oo kareem marsada camal, laakiin waxaa ku dareysaa mar walba wax yar saliid saytuun ha ahaato, saliid qumba ha ahaato, sida markaasetid dufunta kareemka aa u heshid insha allah biidhnillahi kariim. Waxaa rajaynayaa baayo inaan ku faa'iideeyo oona ka faa'iidi doontid hadduu ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Alxamdulilaah, aadaan ugu mahadsan tahay commentigaaga quruxda badan in aad markaasiti waxyaabihii aan kuu sheegay aa ku dhaqaaqda ayna waxna ka anfaceen haba yaraadee. Insha allah dadaalka meeshiisa kasii wad, mar walbo waxa quruxda badan sahal laguma helo oo waqti ayay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa nabraha way kaasoo baxeen, laakiin daaweynteeda inay xoogaa kugu daahdo, laakiin u sabar insha allah kullina way kaa baaba'ayaan insha allah. Sidoo kaleeto anigana waan soo wadaa kareemyo oo wejiga la marsanayo, oo weji walba ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa kareem weji walba anfacayo, kadibna kareem iyo wejigiisa ayaa soo gelinayaa. Kareemyadaneeda lagu sheegay adiga waa samaysan kartaa, balse ayaga waxa keliya ay ku darayaan waxaa waaye maadada raajinayso, laakiin maadada raajinayso waxyaabo oo bedel ah ayaa jiro, inkastoo muddo gaaban ay tahay. Midda ugu badan aad isticmaali kartid ilaa iyo 3 bilood insha allah waa isla arki doonaa. Step step aan idinkugu soo gudbinayaa, idinkana dhiirigelinta aan idinka helo videoyada sii sheer garee, like ta saara, su-aal hadaa qabtiin, haddee dhiirigelintahayna commentiga iigu soo qora. Aadaa u mahadsantihiin daawashadiina videogan. Intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa, inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno waxaa idinka tegayaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.